إن الدنيا هيجين كل واحد يحس بجتلاد بدرك هذا كمية إحنا عبد الرحمن إن ساعة كلها بكتلاد سومال لما بحي يجيبوا له على المشيك وده كان يحس بيه المعارض كان يحس بجتلاد بدرك هذا كمية كوا دنا قصدي الدور شوين كه اللي بعناك تحسان يحس بالمعارض كوا تاني إن بحي ريتها سكوي يعني يحس بيا كمية إن كل يارتها إن سيادة ريتها ريتها إن بسم الله الرحمن الرحيم أرنتها تصدق الحس بوحي كل شيء إن موشن كان لو قد بيو golaha wakiilada in laga dhigo sagaal iyo inuu todobadiisii ahaado in loo gudbiyo heshiiska kaas oo ahaa ki ay yiraahdaan bana in doorashadii ay qabsanto halka laga sii socdo marka kulmiyana kuma laha eed oo lagu meedeyn karo oo dadu waxaanu ku heshiinay saddexda xisbiba ee wadan iyo cuntoona lagu meedeyn karo anagu midna ku eedeyn mayno wax waa arin u yaalo aan cidnada lahayn baarlamaanka ان in marka horeba anaga de hadaanu nahay xisbul xaakimka ma yahayn fikirka iyaga oo waxaanu u yaalo intanaasul aanu u yaalo in baahid xisbiyada mucaaradka waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qornay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xisbiba golaha baarlamaanka go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa marka horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaan ba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aan uga wada shaqeynay inaan fulugeed qabanno hadday sagaal ka dhigaan iyo hadday todobadoodii ku daayaanba marka wax eeda ay xisbiyadu ku leeyihiin ma jirto intaada go'aanka waxa iskale baarlamaanka gudoomiye dhowaan gudida komishanka doorashooyinku waxay sheegeen in dubbaldhac ku imanayo waqtiga lagu talagalay qabsoomidda doorashooyinka guddiyasha deegaanka ee wakiilada ka xisbi ahaan arrintaas sidii uu sheegay waqtan horta mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale komishanka run ahaan markaa run la sheegayana way muuqataa inaanay waqtigeedii ku qabsoomaynin muddadan imika ay taagan tahay waxaanay u taallaa saddexda xisbi iyo qaranka oo dhan dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga hawlgeli lahaa doorashadii waqtigeedii inay qabsoonto oo muddo daa ay sheegeen aanay ku qabsoomaynin waqti kooban oo ay ku heshiiyaan bay ku xirantay saddexda xisbi sida ay doorashadu qabto laakiin waqtigeedii sida ay u sheegeen waa qoladii ku lahayd in waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan gudoomiye dhowaan waxaa jirtay in xildhibaanada kasoo jeeda beelaha darafyadu aad uga cabinayaan artitaana qaybsiga kuwaasoo kasoo dareeray xaruntii golaha iyagoo ku waanay inaan doorasho qabsoomi karin yaa laga heshiiyay artitaana qaybsiga gudoomiye xisbiga kulmiyaha tahay gudoomiyeyaanka labada xisbiga arrinta basaama qaybsigu maanta may bilaaban howl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhaa waxaasa laga qabtayna ma jirto waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay ka hor dhici maayo hawsheedii baa lagu jiraa sidii qaranku kaga tashadabaanay noqonaysaa dadkuna tabashada dexaq bay u leeyihiin inay towdaan ma haddii heshiiskii saddexda xisbi ee qabsoomidda doorashooyinka squad karateeda ugu gudbiseen baarlamaanka gaar ahaan golaha wakiilada golihii wakiiladu uu soo celiyey maloodhadkaa doorashadu doorasha ma qabsoomi karto oo sababtoo ah in badan baa lasoo gorgortamayey axsaab soo gorgortamaysay ee dhinaca qabsoomidda doorashada maloodho kale waa rajala-aan kale oo ah inaan doorashada qabsoomi karin waxaan filayaa su-aashaas iyo su-aashii hore inay isku mid tahay doorashada kuma xidhnaa mooshinkan loo gudbiyey baarlamaanka waa waxaanu ka heshiinay oo ahaa heshiis ahaa in loo gudbiyo waana la gudbiyey diidista iyo yeelista inay sagaal ka dhigaan iyo inay toddoba ka dhigaanbaana waxa iskale baarlamaanka xisbiga wadani baan eed kulahayn kulmiyaan eed kulahayn xukuumaddaan eed kulahayn eedna ma aha waa baarlamaanka mandatekiisa inuu yeelo iyo inuu diido sharciguna kasoo horjeedaa buu yidhi taas wax xidhaya ma aha wada socodka iyagii aanu wada soconnay xisbiyadu ay ku wada socdeen si ay doorashadii u wada qabtaan
waxaan hore uga heshiino mid xiraysa maaha gudoomiye ugu dambeyntii ma la odhan karaa saddexdiin xisbiba qayb bay ka timi jumlaha doorashada maadaama xubin saddexdiin xisbi isku turturasan haloo kala badnaado ha haloo kala badnaado 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashadu u taagnaydo idinku hadda miidiyaatiin aydaan cidna weydiinin commissionka hala kala diro 17 month iyo sagaal ha laga dhigo xisbiga yacni doorashooyinkii dhacay dalkeenna ka dhacay inta badan xisbiga kulmiya mucaarid buu ahaa waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda anigoo horena idinku sheegay si ay doorashadu u dhici lahayd sharciyad deenuna waa way kala dhiman tahay xisbiga maanta xisbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xisbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda lagu eedeeyaa oo la yidhaahdaa mas-uuliyadda iyada leh ugu weyn ma taalo xisbigii yidhaahda sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasho dhici mayso maxaa lagu qabanayaa weli laysma weydiinin waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay su-aashaadii markaan ka jawaabo waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yarla u soo taagnayn xisbi leh geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro la shaqayn mayno doorashana dhici mayso de commissionka haddii lala shaqayn waayo laba xisbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharciyadii inooguma taalo wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa sharciyadeennuna ma odhanayso xisbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa marka britana mid baa odhan doona 18 ha laga dhigo haddii kala geli maayo doorashada eedda waa la wada leeyahay waxaana fiican qaranka in xisbiyadu dadkaas soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan u baahan yahay hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaran nin walba waajib baa saaran ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweynaha oo keliya dhammaan wayna saaran tahay shacabka somalilan inta badan doorasho sugay ee maanta qodob badan baa rabaa ka go-aan gaaray xataa ka dhul sugayay odo xisbiga kunyaadkiisa ku hadlay maxaa fari loo diraysa waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso saddexda xisbi maanta maalin ay iskaga dhow yihiin ma jirto xisbina ku aadayn mayno waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan waxaanu sugaynay annaguba go-aankan baarlamaanka sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii inaanu saddexda xisbi ka wada shaqayno oo la dardargeliyo guddiyadii saddexda xisbiya shanta ka koobnaa inay isu yimaadaan waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa amase ama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto sidii doorashadu u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaan falagood qabano go-aanka golaha shaqeynaya heshiiskayguna saas uu ahaa haddii kala geli maayo doorashada eedda waa la wada leeyahay waxaana fiican qaranka in xisbiyadu dadkaas soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan u baahan yahay hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaran nin walba waajib baa saaran ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya dhammaan wayna saaran tahay shacabka somalilan inta badan doorashosugay ee maanta qodob badan baa rabaa ka go-aan gaaray xataa ka dhul sugayay odo xisbiga kunyaadkiisa ku hadlay maxaa fari loo diraysa waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso saddexda xisbi maanta maalin ay iskaga dhow yihiin ma jirto xisbina ku aadayn mayno waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan waxaanu sugaynay annaguba go-aankan baarlamaanka sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii inaanu saddexda xisbi ka wada shaqayno oo la dardargeliyo guddiyadii saddexda xisbiyaasha shanta ka koobnaa inay isu yimaadaan waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa amase ama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto sidii doorashadu u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaanu falagood qabano go-aanka golaha shaqeynaya heshiiskayguna saas uu ahaa
سرت فرت سرت